maalin wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa maanta ciyaaraha maxaa ka cusub. Marka koowaad, waxaan ku bilaaban doonaa tartanka koobka qaramada Afrika oo maanta la ciyaari doono wareegii sideedaad. Waxaan iska hor imaan doonaa xulalka kubadda cagta Senegal iyo Benin, kulan soo geli doona todobada fiidnimo xilliga geeska Afrika. Sidoo kale Nigeria iyo Koonfur Afrika iska hor imaan doonaan tobanka habeenimo, ciyaar xiise badan, waana laba kulan oo aad iyo aad u xiise badan, ayadoo dabcan Senegal ay doonayaan Benin inay ka badshaan, balse Benin ma aan xul ciyaar ah si la mida South Africa oo soo reeban xulka martigeliyaasha ee dabcan Masar. Waxay la ciyaarayaan Nigeria oo ayagana soo reeban xulkii koobka difaacana inay Cameroon. Labadan xulna dabcan waxay ka dhigantay midkii guuleysta semifinal iyo u gudbi doonaa, si la mida Senegal iyo Benin midkii guuleysta semifinal iyo u gudbi doonaa. Nasiib wacan ayaan leenahay koobka qaramada Afrika oo haatan si habsami badan ama qurux badan ku socdo. Bal markaan aan tagno si toos ah xanta Yurub ka jirtay, ciwaanada Yurub ugu caansan iyo jaraa'idyada ay sameynayaan maanta ayaan eegaynaa. Bal marka koowaad, Isbaanishka aan fiirina maxaa ka cusub. Jaraa'idyada marka waxay inta badan diiradda saarayaan arrinka Neymar oo aan weli meel u dhicin. Waxay leeyihiin Neymar oo la tartamaya madaxda Paris Saint Germain Nasser Al Khalifa iyo sidoo kale Agassime Leonardo, wuxuuna u sheegay tiisa kaliya inay u go'antay uusan kooxda kusoo laaban doon ilaa laga iibinayo. Waana culays inteeda la'eg. Paris Saint Germain waxay isku raaceen ciyaaryahankan in la iibiyo, laakiin ayagana rakaato waxay ka dhigi doonaan 222 milyan oo yuro markay ugu yartay inay ku fasixi doonaan. Dhinaca kale, Hazard ayaa wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu soo jiidashada badan Real Madrid kadib markii ay ka degeen dhinacaasi Montreal. Kanada ayay tageen Isniintii ayay tababarka Real Madrid bilaabeen, wax yar waxay ku sameeyeen xerada tababarka Valdebles. Ciyaaryahan walba waxaa laga qaaday caafimaadkiisa gaarka ah, kadib waxaa la wada duulay Kanada oo Montreal, meesha lagu magacaabo Montreal ay haatan wada joogaan dhammaantood ciyaartooyda Real Madrid, meeshaas ay tababar ku sameyn doonaan preseasonkoodana uu ka bilaaban doonaa. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Felix oo Atletico Madrid kusoo qaaday 127 milyan oo yuro wuxuu ka dhawaajiyay inuu Atletico Madrid u imaaday sida uu taariikh weyn u sameyn lahaa. Ciwaanada ay sameynayaan waxaa qaateen sidoo kale Hazard oo la leeyahay waa mid kugu saameynta badan Real Madrid, waana midka xagaagan lala shirtagi doono oo dabcan noqon doona Galactic Star-ka xiddiga, dabcan xayaysiimaha kala duwan sameyn doona, dakhliga Madrid soo gelin doona ka hor inta uusan xilli ciyaareedka cusub bilaabanin. Sidaan wuxuu ka dhawaajiyay dabcan Madrid ujeedkeeda hadda inuu bilaawdo oo la rabo koox qof walba inuu kooxda si adag ugu ciyaaro, maadaama uu doonayo macalinkan inuu competitionka lagu magacaabay La Liga Spain iyo UEFA Champions League isku qaado. Dhinaca kale, Joao Felix isagana wuxuu yiraahday asiga warbaahinta Isbaanishka qayb ka haysto, wuxuu yiraahday waxaan u imaaday Atletico Madrid inaan jabtar gaar oo taariikhdeeda sameeyo. Cristiano waa Cristiano, Ronaldo waa Ronaldo, oo Ronaldo maqaamka uu gaaro waa gooni, anigana waxaan rabaa maqaam gaar inaan sameeyo. Jaraa'idyada Spain waxay leeyihiin Neymar iyo Paris Saint Germain halkay ku dambeyn doonaa dagaalkooda waa su'aal, dabcan jawaabteeda la ogaan doono waqti dambe la ogaan doonaa. Mundo Deportivo markaan eegna waxay leeyihiin dagaalka Paris Saint Germain iyo Neymar wuxuu marayaa meeshii ugu xumaay, waxaanu ogtay Paris inay isdhiibi rabto kadib markii ay qirteen inay ciyaaryahankan iibinayaan. Kale, golayaha Barcelona kusoo biray ee Nito wuxuu yiraahday halkan waxaan u imaaday wax walba inaan kula guuleysto. Griezmann arrinkiisana waxay noqotay mid aad iyo aad u qaraar, oo Barcelona waxay leeyihiin hal kala saaro gorgortan in laga galo ciyaaryahan iyo in qandaraaska si la jibiyo laba ayay kala tahay. Marka anaga Atletico Madrid ahaan, Barcelona waxay leeyihiin wax wada hadal lama galeen, ee waxaan bixin doonaa lacagaha qandaraaska si lagu jibinayo. Arrinta aad ay u xuntahay. Marka sidoo kale, Dembele asagana xilli hore ku soo laabtay tababarka Barcelona waa Ousmane Dembele, wuxuuna ka dhawaajiyay inuu doonayo booskiisa inuu dhacsado meelna uusan kaga soconin kooxda Barcelona. Bal markaan aan fiirino ciwaanada kale ee dheeraadka ee gudaha Spain ka jira, maxaa ka mid oo aad iyo aad loo hadalayo. Madaxweynaha Barcelona Josep Maria Bartomeu wuxuu yiraahday waxaan ku kalsoonaa Neymar inaan xagaagan heli doono, waxaan sugi doonaa war intii xaaladda ka qabowaysa Paris Saint Germain iyo Neymar markii ay heshiiyeen kadibna ugu dambeyntii annaga ayaa noqon doona, dabcan wuxuu yiraahday kooxda qaadan doonta Neymar Junior. Sidoo kale, wararka kala jira ee gudaha Spain waxaa ka mid ah, haddii aan si gaar u eegno, La Liga Spain wuxuu bilaaban doonaa maalin Jimca sida haatan la shaaciyay 16 Agosto bilaaban doonaa, wuxuuna ku furmi doonaa Atletico Bilbao kulan ay marti gelinaysa Barcelona, sida dabcan shabakada lagu magacaabo Dina Sera ay soo daabacday. Sidoo kale, ciwaanada kale ee gudaha Spain ka jira waxaa ka mid ah, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ka diideen Napoli wax amaah la dhaho, amaah ma jirteen hadii ay u baahantiin James Rodriguez toos ayaa u iibsanaysin. Sidoo kale, Coutinho oo Copa America Brazil kula guuleystay wuxuu soo diray wakiilkiisa Barcelona u soo diray madaxda sare, wuxuuna weydiistay in loo sameeyo ballanqaad ku aadan doorkiisa ah kooxda inuu sii jooga una ciyaara, haddana midaas loo ballanqaadi karin xilli hore loo sheegay si ciyaaryahankan uu dabcan mustaqbalkiisa uga fikiro iyo kooxdii uu ku biiri lahaa u raadsan lahaa. Kuwaasna waa ciwaanada ugu muhiimsanaa ee dabcan Spain ka jireen. Bal markaan toos aan u tagna jaraa'idyada Talyaaniga, maxay ciwaano sameynayaan taariikhdu ay maanta tahay 12 July 2019 maalin Arbaca. Corriere del Sportivo, hadii aan ku bilaawno, waxay leeyihiin Roma waxay bilaawday isdibidhis xoogan sababtoo ah Mancini ayaa gacanta ku soo dhigan wiilka daafaca kaga dheer Atlanta oo mustaqbalka fiican leh. Sidoo kale, hadaan fiirino Inter Milan, madaxdooda waxay sugayaan kaliya sida uu Nicola Barella naadiga kusoo gaari lahaa kadib markii Cagliari loo xaqiijiyay in la siin doono 45 milyan oo yuro lagu wareejinayo ciyaaryahanka khadka dhexana Inter ayuu kusoo biiri doonaa. Dhinaca kale, markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Napoli
madaxdeeda gaar ahaan directorkeeda agaasimaheeda Guntelli oo Madrid u jooga sida uu James Rodriguez u keenay lahay wuxuu u wacday dhinaca kale ee Valencia asigoo haatan wadahadal la bilaabay kooxda Valencia wuxuuna ka doonayaa number 9 kooda ninka lagu magacaabo Rodrigo in kooxda kubadda cagta Napoli gabi ahaanba waxay iska dhaafeen Icardi maadaama Rodrigo ay ku heli karaan qiimo jaban oo Valencia lacagii 70 milyan euro yareenkan ku doonayso hoos ayaa u dhigayaan in kala James Rodriguez wuxuu Napoli ku dhay waqtigan u baahanay halka Real Madrid ay rabaan hadda in la iibiyo sidoo kale ciyaariyankan wuxuu rabaa inuu dib u la midow macallimkiisa Carlo Ancelotti laakiin wuxuu dhay waqti halisi aan ku fikiro Juventus waxay wadaan mission-koodi ahaa delight soo bandhigistiisa waxaan rajaynayaa 4 inuu imaan doono sabdiga dib u dhacay almost 2 days sida haatan ay xaqiijinayso Corriere dello Sportivo delight sabdiga ayuu imaan doona magaalada Torino si uu tijaabo caafimaad u maro Tutto Sport maxay ciwaana sameeynaayeen waxa dabcan qoran kooxda kubada cagta Juventus ayaa waxay sameeyneysa jiil cusub oo loo bixiyay jiilka qarnigan 20aad waxa loo jeeda dabcan dhalinyarada Juventus joogta kamid yihiin Demiral oo ay gacanta ku soo dhigana 20 jir ah Delight oo imaanayo 19 jir ah Keane oo 19 jir ah Rabiot oo dabcan sidoo kale 24 jir ah Juventus agaasimada Fabio Bertoschi wuxuu ka dhawaajinay dhisayaan koox mustaqbalka fog seerada talyaaniga Yurub ka talin karto oo dhalinyaro u badan aad u tayo wanaagsan ninkasta dhalinyaro tayo wanaagsan wuxuu hadafka Juventus wuxuu yahay meesha rabo Yurub ka ciyaar in gacanta lagu soo dhigo sidoo kale maanta ayuu si rasmi u bilaabay tobar kooxda kubada cagta Juventus 33 ciyaariyan ayuu maroshi saaray u yeeray Ronaldo ninka lagu magacaabo sabdiga iyo tobarka iimaan doona Inter maanta waxay qaadaysaa duulaankii ugu xoognaa ay ku qaadaysaa Manchester United oo wajisanaysa Lukaku in laga iibiyo Sportito Sport ee qoris Inter waxay aaminsan hadii maanta Lukaku kala heshiin waayo Manchester United Inter gabi ahaanba Lukaku way iska dhaafi doonaan ciyaarihan kale ama wararihan kale suuqa Yurub ka raasan doonaan balan eegna markan kaalshi markaati ciwaanada ee sameeyneysa maxaa kamida Christophe Biatek ayaa dabcan wuxuu ku dhawaaqay nambarka 9 ee Milan inuu qaatay bartiisa Instagramka ayuu soo dhigay wiilkan dabcan xilli ciyaareedkii hore bartamihiisa ama bishii Janaay ee Milan 35 milyan euro kaga soo qaatay Genoa markaasna wuxuu qaatay nambarka 19 isagoo iska diiday number 9 wuxuu dhawaaqay Milan tusa wax qabadkayga 23 jirkan haatan si geesinimo ku dhahan uu qaatay nambarka 9 uu ku ciyaar doono xilli ciyaareedka 2019-2020 waxa la xasuustaa De Viola dhawaanaha nambarka 9 qofkii qaatay waa Bulali waatan ee markii Filippo Insaga ciyaaraha isaga fadhiistay 2012 kadib ciyaartay caana qaateen sida far ninka lagu magacaabo Fernando Torres, Mati Destro, Gonzalo Higuain dhamaantood kooxdu waa sal dhigan waayeen si fiican oo caawin waayeen waxaan u rajaynaynaa marka Biatek nambarkan 9 inuu cadaalad fali doono wararka kale ee jira oo dabcan ay soo qorayaan jaraa'idada talyaaniga waxa kamid gaar ahaan kaalshi mercato AC Milan ayaa xiisaynaysa inay gacanta ku saleeyaan daafac dhexe ee kooxda Arsenal Bilic wiilkan waa 22 jir ka tirsan 23 jirada Arsenal oo sidoo kale xulka Poland da'dooda Kostas 22 jirada uu ciyaaraa Bilicna wuxuu diiday inuu ku sugnaada Arsenal kooxda labaad sida darted Milan ayaa ka faa'iideysan doonto gacanta ku soo dhigi doonto sidoo kale tan fiin directorka Milan Boban wuxuu ka dhawaajiyay wararka sheegay dan Roma inuu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain wax kama jiraan inay yihiin Juventus aidan waxa uu dhaqay soo qaadashada Mati Darmian wakiilkiisa la hadleen waxayna gelin doonaan bedelka ninka lagu magacaabo Joey Cancelo oo loo ogolaaday kooxda Man City inuu ku biiri karo waa sida Sky Italia ay soo daabacday bal marka aan toos u tagno maxaa ka cusub Ingiriiska iyo sidoo kale jaraa'idada ugu caansan Ingiriiska ciwaanada ee sameeyay BBC soo aroorsan fiirin doona hadaan eegno qodobada aad iyo aad ay wixii sabadeen qodobka koowaad waxa kamid ah Real Madrid ayaa loo sheegay inay bixiyaan 162 milyan oo pound ama 180 milyan pound hadii ay doonayaan Paul Pogba inay qaataan sida Manchester United ay u sheegtay shabakada caanka ee marka ayaa soo daabacday tababaraha labaad ee kooxda Man City ninka lagu magacaabo Michael Arteta iyo macallinka naadiga Nice Patrick Vieira ayaa waxay iska diideen gabi ahaantoodba inay ku qabtaan kooxda kubadda cagta Newcastle United waxaana kaga digay Rafael Benitez wuxuu dhawr Newcastle isku tagayna meel baad oo ay maamulkooda lacag idin masiinayaan dadsan ayaa soo daabacday haatan Newcastle waxay ku dhow yihiin marka musharax ugu cad adwaan ninka lagu magacaabo Steve Bruce inay macallinka dhigtaan Everton ayaa dabcan ku dhow qaadashada ciyaarahan ka qadka dhex kaga ciyaara xulka Ingiriiska Manchester City lagu magacaabo Fabian Delphi 19 jir waxayna ku qaadanayaan 15 milyan pound sida Sky Sports ay soo daabacday macallinka kooxda Manchester United shalay wuxuu la hadlay Ole Gunnar Solskjaer waa Ole Gunnar Solskjaer shalay wuxuu la hadlay Romelu Lukaku oo dhaafadna waa ku baahanay kooxda nala joog markaan wuxuu codsi u siiyay ninka lagu magacaabo Paul Pogba ee tobarka isku arkay wuxuu dhahay xitaa hadaan naga tagaysido dhe sanadka dambe naga tag ee xagaagan waa ku baahanay xilli ciyaareedka nala joog ayuu dabcan weydiistay macallinka waana la arki doonaa jawaabta uu bixin doona Pogba marka macallinkan sida haata muuqato shakhsiyadiisa ma rabi Lukaku iyo Pogba inuu lumiyo dhinaca kale kooxda kubadda cagta Everton ayaa weydiisatay Juventus in laga iibiyo Musa oo 19 jir ah Juventus waxay rabtaa ciyaarahankan 31 milyan oo pound ay ku iibiso laakiin waxay ku dari doontaa wax la beeba close ama dib inuu soo ceshan karto ama uu soo iibsan karto waqtiga u baahan sida Daily Mail ay soo qortay Manchester United ayaa markii ugu horeysay rasmi ula xiriirtay kooxda Southampton waxayna weydiisteen suurtagalnimada in laga iibin karo gaabaniiska 19 jirka qadka dhex ka ciyaar lagu magacaabo Mario Lamina dabcan Manchester waxay leeyeen Southampton fadlan naga iibi ciyaarahankan kooxda Bournemouth ayaa suuqa ka qaaday magaca ciyaarahankeeda weerar kaga ciyaara Callum Wilson waxayna u bandhigeen heshiis 5 sano ah
كدي مركي اي اسكد دينين بانموث ان اي كي اي بيان وستهام جلسي ايفرتون دمانتو دونان لو عتنا تدب الجير كان تايدا وناكسن ليفربول اي رجاكي قبت سوقاشالة فيليب كوتينو كدي مركي وكيل كيسا او شاقة ان بارشان لا فريسان دونان سيدو كان اي ويدين دونان دوركو دو كو ادن كوحدا ان حل هورا لو عدهي كدي مركز حربان ليفربول نعيرين كان ديب قوسو عليان غرونك أنفيل وراركا كلا صباحا وحاكم دي بارشلونة يا حسينيس إني قعمت كو ديكتو عياريهان كهلييق روميني ودالة جارج حاجي ويلكي سنين كالو مقعب إنس حاجي وحينا ربان ويلكا مركا كواديني سوقاتان وعلا با تنجير كديبنا أماها يكوسيان كوحد كوبادة عكتريال فولدريد شبكة دي إس أيا صدابع دي كوا صحي آيان عواند أقوم مهم سناء بي بي سي صدابع يسي صدو كلا تلقصة أرو دمان جرا إجادة وعان سنقودا إنجريس كوا دينو دول مريني صدو كلا عمفرين محاكا لو جرو عوانا أما صباحا وحاكم Arsenal ayaa isku dayay inay afdoo bato ciyaarihanka lagu magacaabo Malcolm oo ku sii jeeda kooxda Everton wali Everton waxay diyaar u yihiin 30 milyan oo 30 milyan ee bar oo baan inay bixiyaan laakiin Gunners ka waxay la hadlay Wilkana wakiilkiisa oo ay dhahaan door wanaagsan ayaan ku heena iyo sidoo kale tartamada Yurub inay ciyaarana taasi ayaa sababi karta Malcolm inuu iska diido dalabka kooxda kubada cagta Everton sidoo kale naadiga Spursna waxay gabi ahaanba sheegeen in Christian Eriksen uu sanbixin xagaagan xitaa xagaaga dambe hadduu baxay uu bilaash ku tagay hadii kooxay aan qaadanaysan inay bixiyaan 130 milyan oo bon marka Spurs warkood waa Adi Erickson wuxuu leeyahay 12 bilood kadib bilaashan kulmin doona ama xagaagan kooxdu u baahan bixiso 130 milyan oo bon fariintaasna waxaa loo diray dabcan Manchester United Real Madrid oo kubad sameeyahan si weyn u doonayaan aan baadi goob ugu jiraan guud ahaan barnaamijkeenii ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan ku soo idinayaa daawada shaqeymaha